halkani waa BBC oo London idiin kaga imaaneysa aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada teleefoonka bogga internetka ee bbcsomali.com iyo caalamka oo dhan oo facebook aad inaga daawanaysaan maalin wanaagsan sida aad u dhanteen akhyaarta hawada inagala xiriirtay waa galab jimco ah 19ka bisha May sanadka 2017 barnaamijka dooda jimcaha waxa ila tahay ayaad goor dhow maqli doontaan oo gebi ahaantiis baan ku soo qaadan doono arrimaha maamulka hawada Soomaaliya wararka caalamkana waxa ugu waaweyn doorashooyinkii madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan oo si weyn maanta la isugu soo baxay iyadoo codbixintana ay haatan socoto dalkaasi iyo Mali waxa booqashadii ugu horeysay ee Afrika uu ku tagay madaxweynaha cusub ee waddankaasi Faransiiska waxana uu markaasii ballan qaaday inay si wadi doonaan hawlgallada ka dhanka waxa ugu yaree kooxaha argagixisada qodobo kale oo wararka caalamka ku saabsan warka ayaad ku maqli doontaan goor dhowna barnaamijkii dooda jimcaha oo caawa ama galabta aan si weyn arrimahaasi ku saabsan hawada Soomaaliya aynu uga doodi doono ayaad maqli doontaan waa tahay barnaamijka waxaa isku soo duway Axmed Cabdinuur waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka waxaana inoo waramaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq Mowlid Xajaad baad u mahadsan tahay garyaqanada dalka Sweden waxa ay sheegeen inay joojiyeen baaritaankii ku fasay loo haystay asaasihii WikiLeaks Julian Assange 7 sano kadib markii loo jaray warqad lagu soo xiro waxa uu magan galay markaasi safaaradda dalka Ecuador ay ku leedahay magaalada London oo ku jiray tan iyo 2012kii isagoo ka baqayay haddii uu Sweden tago Sweden inay u sii gacan geliso Mareykanka fariin oo arrintan kaga jawaabayay oo Twitter-ka uu ku direyna waxa uu ku sheegay abid inaanu iloobi doonin oo aanu cafihi doonin sidii magaciisa loo bi'iyey marsii horeysay ayaa magaalada Stockholm shir jaareed oo ka dhacay garyaqaanka dowladda Sweden Marian Ni waxa ay tiri waxaan maanta go'aansaday inaan qaado go'aanka Julian Assange xabsiga gelinaya isagoo maqan isla markaasna aan qaado amarka Yurub ee qabashadiisa ee qeexayay in lagu soo wareejiyo Sweden waxaan kaloo go'aansaday in la joojiyo baaritaanada horodhac ah ee ka dhanka ah Julian Assange ee la xiriirinayay kufsiga heerkiisu aanu weynayn madaxweynaha faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay inuu sii wadayo howlgallada militari ee faransiisku uu ka wado galbeedka afrika ee ka dhanka ah mintidiinta islaamiga ah waxa uu ka hadlay waddanka maali oo uu booqasho ku tagay waa safarkiisii ugu horreeyay meel ka baxsan qaaradda yurub intii uu noqday madaxweynaha magaalada waqooyiga maali ku taalla ee gaw oo ay degan yihiin ciidamada faransiiska oo fara badanna waxaa ku soo dhaweeyay madaxweynaha maali ibraahim abubakar keyta kumanaan askari ayaa faransiiska ka jooga halkaasi oo dagaalka kooxaha jihaadoonka gobolka saaxilka wada dagaalkaasoo tan iyo 2013kii ay wadeen oo halkaasoo ay faragelin ka sameeyeen islaamiyiintu markii ay dhul fara badan ka qabsadeen waddanka maali waddanka iraan geeska gees waxaa si xoog loogu soo baxay doorashadii madaxtinimada dowladdu 2 saac ayay ku dartay codaynta iyadoo kumanaan qofi ay dhuuban yihiin goobaha laga codaynayo tan iyo saakeytana safaf dhadheer ay ku jireen xasan ruuxaani oo qunyaro socda oo ah madaxweynaha hadda dalka ka taliya waxaa loolan adag kula jira ibraahim raisi oo ka socda muxaafidka hogaamiyaha sare ee iraan ayatollah cali khamenei ayaa markii saakeyto codkiisa u dhiibtay dadweynaha waxa uu ku gubaabiyey oo uu ugu baaqay in ay codeeyaan waxaan aaminsanahay in doorashada madaxtinimada ay aada muhiim u tahay masiirka dalkana waxa uu gacanta ugu jiraa shacabka dooranaya madaxda awoodda qabanaysa dadkuna waa inay u fiirsadaan muhiimadda ay arrintani leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee raashiya sergey lafrof waxa uu cambaariyey oo ku tilmaamay mid qaanuunka khilaafsan weerar diyaaradaha dagaalka ee maraykanku ay ku duqeeyeen baabuur isla socotay oo ay leeyihiin koox milishiyada oo taageera dowladda waddanka suuriya meel koonfurta dalka ka mid ah waxa uu ku sheegay xadgudub kale oo weyn oo laga galay madaxtinimada iyo haybadda sharafeed ee waddanka suuriya mas-uul ka mid a saraakiishaasi waanwaanta nabadda ugu jira dowladda suuriya bashaar al jacfari ayaa waxa uu ku sheegay weerarkan inuu yahay argagixiso dowladeed maraykankuse waxa ugu yeeray inuu ahaa weerarkan cirka isdifaac liibiya
tiro ilaa 60 qof ayaa ku dhimatay dagaal dhexmaray laba kooxood oo iska soo horjeeday oo ku dagaalamay meel u dhow saldhig ciidamada cirka ay lahaan jireen halkaas oo aag diiradu ay saaran tahay oo xisad xoog leh ay ka dhaxalaysan tahay kuwa taageeray iyo kuwa diidan dawladda qaramada midoobay ay taageerto ee dalka Liibiya bileyska dalka Kenya waxa uu sheegay inay heleen meedkii siyaasigaas oo wax laga saaray qulqulatooyin ka dhacay goolka Rift Valley bileysku waxa uu sheegay meedka Thomas Minito in laga helay isagoo dul sabeynayay wabi oo madaxana uu kaga yaalo nabar la filayo wax culus in lagaga dhuftay mawlid Abdulmuhiim Sheikh Maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay halkani waa London waa tahay aynu gudagalno barnaamijka dooda jamcaha waxay ila tahay wada hadalo u socday dawladda Soomaaliya iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan maamulida hawada Soomaaliya ee la yiraahdo ECAWA ayaa waxaa lagu soo warramaya in ay muddo socdeen iyadoo markaasna la doonayay in maamulka hawada ee Soomaaliya lagu soo wareejiyo Soomaalida arrimahaasi oo muddo in badan soo socday ayna wadeen dawladihii isaga dambeeyay tirada Soomaaliya hadaba muddo dheer ayaynu maqleynay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo hawada asaate waxa haatan soo baxay warar sheegaya in ay dhici karto in ay waqti qaadato arrimaha maamulida hawada Soomaaliya hadda waxaan eegayna barnaamijka si weyn ugu falfaguri doona Soomaaliya haatan diyaar ma u tahay oo xilligan ma tahay xilli munaasaba in ay la wareegto maamulka hawada ee Soomaaliya iyadoo Soomaaliya ay ka jiraan maamulo kala duwan Soomaaliland ay sheegtay dawlad ka madax banaan Soomaaliya hadaba sidee lagu heli karaa qorshe midaysan ama se lagu heshiin karaaba in ay Soomaaliya ama Soomaalidu ay la wareegto hawada maamulkeeda taasina waxay qayb ka ahayd wada hadallo in muddo dhexmaray Soomaalida dhexdeeda haatan yaa maamula hawada Soomaaliya xilligansa Soomaalidu ma ku lug leeyihiin maamulida hawlaha Soomaaliya hawadeeda iyo waliba xaq dhaqaale iyo xaq maamulba ahmiyad intee la agsi ay arintaasi u leedahay Soomaalida barnaamijka waxaan ku marti qaadnay marti kala duwan waxaan filaynaa inuu nagu soo biiro wasiir dawladaha wasaaradda dawlista hawada iyo gaadiidka cirka dawladda Soomaaliya waxaase magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka qadka Skype-ka ku jira Maxamed Abukar Nuur oo ah qabiir ku xeel dheer arrimaha civil aviation-ka ama duulimaadka rayidka isla markaana ah qabiir dhinaca duulimaadyada hawada waxa kale oo magaalada Hargeysa qadka telefoonka kaga jira Sayid Cumar Cabdullaahi oo ah agaasimaha wasaaradda dawladda hawada ee Soomaaliland waxaan kaloo aan filaynaa in aan helno pilot ama duuliye guure oo isna kamid ahaa duuliyashii arrimaha duuliyashii duulimaadka shirkadda diwaaradaha ee Soomaaliya oo isna aan filayno inaan qadka goor dhow ku helno waxaan si jeclaa inaan ku hormaro Maxamed Abukar Maxamed waxaad horta warbixin iga siisaa Soomaaliya su'aasha koowaad oo haatan diyaar ma u tahay oo awooddeedii ma leedahay inkastoo wasiirka aynu filayno inuu ka jawaabo arintan laakiin si guud maamulkaasi had dheertaan Soomaalidu ma ugu leeyihiin awood inay ku hantaan su'aasha maana ay weydiisay ha Maxamed adaan ku weydiinayaa su'aashaas ha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidaba hawada Soomaaliya waxay soo martay taariikh kala duwan taariikhda hadda ugu muhiimsan waxay tahay xilliga dawladda burburka uu dhacay waxa dhacday in adeegii aviation-ka Soomaaliyeed maadaama aysan adduunka ka maarmaynin ay xilligiina loo raro si loogu sii hayo dawlad sabar intay ka dhalan doonto dalka Kenya adeeg ahaan qaybta la dhaho air traffic management-iga oo ka kooban afar qaybood oo isku xiran waa air traffic control-ka, meteorology-ga, aeronautical information service-ka iyo communication-ka marka afartaas qaybood ayaa waxaa loo raray dalka Kenya oo ahaysay ECAWA ayd wakiilada United Nations-ka halkaas oo lala sugayay inay dawlad Soomaaliyeed dalato marka mandate-kaas lagu wareegay oo loo wareejiyay Kenya ilaa maanta hawada dalka Soomaaliyeed horta aan kala qaadno waa hawada sare waxaan ka hadlayno oo overflight-ka diyaaradaha Imaraan wixii ka koraya level-ka flight level 240 wixii ka sareeya waxay ku xawlan tahay
ودبدا وحلقة مع ملاكينيا مع ملكيادا أود ديدا شرعيات ديدا حبيرات واحد دولة سوماليات أو قعانت وجير لما أركو لكن لبلد خوصي قرومد إكدقان waxaa qolalba ama Soomaaliyan ha ahato ama Soomaali ha ahato ama Puntland ha ahato ama meel kasta Soomaali ka mid ha ahato waxay u madax banaan yihiin diyaaradaha maamulkooda soo degitaankooda kicitaankooda iyo guud ahaanba la macaamilkooda qolalba u gaar marka hawada Soomaaliyeed sharci ahaan waxaan ka hadlayna waa hawada sare ee Soomaaliya dawlad Soomaaliyeed iyo dawlad goboleed ba mid ay gacanta ugu jirto lama arko ayadoo hadda qalqilba ugu jirto inay guud ahaan gacantooda ka wada baxdo haddaan laga gaarin waayahay waxa xusin mudan in aynu xiriir isku daynay inaynu la sameyno mas'uuliyiin ka tirsan laanta qaramada midoob u qaabilsan maamulka hawada Soomaaliya hay'adda leeyahay ICAO waxaan markaasi aan kaga codsanay email aan u dirnay inay ka soo qayb galaan barnaamijka emailkaas jawaabtiisu aynu ka helnay hay'adasi waxa ay sheegeen ama ay noo xaqiijiyeen in uu socdo wada hadalo u dhaxeeya hay'adda iyo waliba wasaaradda dawladda hawada ee Soomaaliya iyo waliba mas'uuliyiinta ka tirsan shirkadda ama hay'adda u qaabilsan dawladda rayidka ee Soomaaliya hawada Soomaaliya mashruuceeda Soomaaliya waxaana markaas ay sheegeen in wada hadaladaasi oo socda aanay ka hor dhici doonin isla markaasna aysan wax faahfaahin oo dheeraad aysan bixin doonin taasi oo macnaheedu yahay in barnaamijkan aysan ka qayb gali karin qaybta madaxa qaybta warbaahinta ee hay'adda ICAO ayaa isugu emailkaasi jawaabta aynu ka helnay waa yahay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda u qaabilsan dawladda hawada ee Soomaaliyana waan filaynaa inay nagu soo biiraan barnaamijka waa yahay maxamed ayaan jeclahay markaa inaan dib ugu laabto maxamed waa yahay Soomaaliya marka sida sheegtay maamulkii markii dagaaladu ay dhaceen ayaa arintaasi laga wareejiyay oo ay noqotay in aan isku halleyn karin waxa hadalkaaga kamid ah hadda soo xustay in ay dhici karto in haatan ba laga wareejiyay si guud maxaa qatartaasi keeni kara sidaasi looga hortagi kara horta guud ahaan waxaan jeclaan lahaa Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan ka hadlayno waa hawada dalka Soomaaliyeed hawada dalka Soomaaliyeedna waxay la tahay mataano ama la sharciye tahay hawada qaynuunka adduunka annagu markaan Soomaali ka hadlayno hawada ka Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay region kaasoo ay u kala gudbaan diyaaradaha Soomaaliyeed ay ku la wadaagto marka Soomaaliya hawadeeda haddii ogta haddii kala tabo waa hawada Afrika ugu weyn ee haddii diyaarad geeska soo gasho dhinaca kale uga bixi karto ay ku qaadan karto muddo 4 saac Ruutiska Soomaaliya marka aad fiirisana guud ahaan waa ruutiska ugu diyaaradaha badan ee isku xira bariga iyo galbeedka waayo waxa ku yaalo Oceanic Route-ka ee dhanka macnaha wadamada ku teedsan macnaha Ishek ee Indian Ocean-ka ee Mauritius, Seychelles, Reunion, Tanarivo wadamo badan noocaas ah dhinaca kale tan waxa ka xiga Qadiishka, Australia iyo wadamo kale Europe oo dhan marka waxaan isku xirnaa xudunta isku xirta Afrika qaybteeda ugu muhiimsan iyo eeshii inaan lahaa ayaa muddaa marka laga soo gudba taas oo aan ku xujiyo dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan marka loo fiiriyo aviation-ka waa wadanka ugu potential-ka fiican dhankasta marka loo fiiriyo kaba soo gudba ugu fursada fiican ha waayo marka aad fiiriso Soomaaliya maanta waxa dibadda ka jooga 4 milyan oo qof dadkaas waxay u baahan yihiin inay guriyo noqdaan hawadan dalka Soomaaliya marka waxaa ku xeeran oo ay macnaha ay ku dabartay dhaqaalihii xiriirka caalamiga ahaa shaqadii iyo adeegii guud ahaan inta muddo ay hayeen ee kaayo ku dabraayeen khiyaanooyin ah inay iska hor keenaan hadda dawladihii iyo maamuladii laakiin anagu taa cadeyn uma hayno maxamed waxay sheegayaan iga raalo waxay iga raalo adoo wata cadeyn uma hayno arinta hadda ka hadashay aan ka noqdo waayahay laakiin waxaynu haynaa in ayagu maamulayeen oo qaramada midoobay oo Soomaaliya xitaa siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan haatan wax badan sharciyeysay inay haadan sharciyeysay inay maamusho ii wada haye waxaan ka wadaa hawadan marka Soomaaliya ay taalo waddanka Kenya waa abareer space-ke wuxuu soo maray marka waqti aad u kala badan oo kala duwan waxaa xaroon jiray marka trust fund-ka wuxuu yaalaa ee kaayo maamulka sharciyada waxa haysa United Nations-ka
waxa bixiya lacagtan oo shiiskan macnaha horta waxaan anagu controlno wax leeyahay control ma jirna waxaan bixinaa waxa la dhaho and flight information service flight information service macnaha fata diyaaradda waxaan siinaa kaliya diyaaradda meesha ka imaaneysa iyo meesha u socota level kama bedelno level ma wareejino oo control dhaba ma hayno taasi marka waxa aan ku hagno ku shaqeyno waa raadiyaal awoodooda ay tahay 150 watt ee yaala Nairobi imagine marka 150 watt raadi awoodiisa yahay ee diyaaradda isla kala gudbay oceaniga India Seychelles Mauritius ilaa iyo maxaal laha Sanca ilaa iyo Cumaan ilaa iyo maxaal laha Ishek Ethiopia isla gudbayo marka waxaa dhacday marka inaanan hawada inta badan ba diyaaradu sharciyan lacagtu waa laga qaadaa maahane aan xataa awoodda noocaas la keen karin waxaas oo tan markan muddo dacwo aad u fara badan waayo qalabka adduunka wax lagu hagaajiyo waa isbedelay maanta waxaa la isticmaalaa qalab NCBLD la yiraahdo oo data link communication-ka diyaaradda iyo ninka controller ay si toos u wada xiriiraan ma haysano waxa dhacday marka in muddo ah ay dacwo nagu socoto dhaqaalihii marka xaroon jiray annagu waxaan kaga dan lahayn ama ekaayo ay ballan qaaday inay macnaha taker garayso tababarta shaqaalihii oo diyaariso qalabkii wada geysa wadanka guud ahaan ama ha noqoto Soomaaliland ama Puntland ama Soomaali ama hadda qayb kale ku haboon dancan waxa moodaa ekaayo markii ugu horeysay oo aan guurnay Soomaali u guurnay Kenya 4 sano u horeysay qalabkii aan degnay waqooyiga galbeed ha noqoto Hargeysa kala beer bowran iyo berber qalabkan degnay Boosaaso inaan qalab ku kordhin oo koro kale lagu daro waxa ka dambeeyay tababarada shaqaalaha iyo qalabaynti iyo howli loo idmaday kulligood waxa moodaa in si gaar ah looga faa'iideystay oo qalabkaas iyo dhaqaalahaas ee Soomaaliya kooda faa'iideysan haddii misal marka aad fiirsho dawladda Soomaaliyeed maamul ahaan iyo adeeg ahaan wasaaradda waxay ka timaadaa Muqdisho oo dawladda ay fadhidaa haddana marka aad fiirsho raadka ekaay ee ku leedahay Muqdisho waa eber wax u jooga habaarta lama arko hadda markay dawladda ugu dambeysay xal shaqo timaaday ayaa 3 qof oo controller tower ka saarayeen wax kale adeega oo ka jira habaarta ma jirto waaye ee maxamed sida ay ugu jiraa aad baad u mahadsantahay een waxaan jeclahay inaan u wareego magaalada Hargeysa een Sayid Umar Cabdullaahi agaasimaha wasaaradda dawladda hawada Soomaaliland een maxaad arimaha kala socotaan arimaha ku saabsan wada hadaladan Soomaaliya een iyo qaramada midoobay iyo si guudba nidaamkii guud ee hawada maamulida Soomaaliya adinku si guud maxaad warbixin naga siin kartaa aad iyo aad baan ku salaamayaa wariyeyaasha BBC dhammaan wariyeyaasha ku jira barnaamijka toodka ula socda ugu horreyn horta haddaan ka yaro warramo waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland hataanu nahay annagu dowlad ahaan aad iyo aad baan runtii uga horumarsanahay walaaladeedu koonfureed hadday noqoto xagga capacity building ka sii bilaabeyska marka laga hadlayo taasoo aynu saamaxayso sanado badan oo nabada waayo aragnimo controllers fara badan oo runtii u diyaarsan yahay controller-an hawada arrimo badan oo runtii halkan aad iyo aad ugu sahliya inaanu hawada si fiican u maamulno ayaa jira iyaguna dayinkii bilow yihiin dawladii kala dambeeyay sanadadii ugu dambeeyay bay bilaabmeen runtii annaga markii ugu horeysay imikala saacad bay naga hayd inaanu hawadii la wadaago oo matala Djibouti Ethiopia kale laba dalo jaar weeyaan oo walaalaha Ethiopia wada kaantaroosha inaan anaguna maadaama siyaasadii lagu kala duwan yahay aan si daacad ah uga wada shaqeyno oo runtii anagu Soomaaliland iyo Soomaaliya aan hawadii joint committee u sameyno guddi wada jira oo runtii xaruntan Hargeysa laga dhigo maadaama Hargeysa ay kaga haboonayd sanadadii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho xagga nabadgelyada iyo xagga aqoonta iyo xagga shaqaalahaba runtii aad iyo aad baan uga xunahay in dowladihii kala dambeeyay ee Soomaaliya ay runtii arrintan ka cagajiireen ay xagal daaciyeen oo amana runtii aan daacad ka noqonin in hawada lala soo wareego hawada naftideedaba hawo waxaa lagu wareejiyaa dad midaysan oo ku midaysan hab maamul waxay wada u maamulayaan laakiin xamar oo keliya laguma wareejin karo waayo labada dal weli waa isku frequency haddii xamar keliya lagu wareejiyo annaguna halkan aan ku hadalo waxa dhacaya waxa la yidhaahdo violence of speech inaanu yacni khalkhale hawada iyo kartankii u jiran waayo Hargeysa lagala hadlayo saxma marka dad midaysan oo ka midaysan maamulka iyo ahlaafta ayaa hawo lagu wareejiyaa laakiin waxaanu dawladda Soomaaliya weli inay qarjafayaan oo runtii arrin ay doonayaan in kaligood la wareegaan awoodna aanay u lahayn mar walbana hay'adda ee ka weyn Nairobi degan
waxay ka wada faa'iideysataa isqabsigeega markay aragtaan nagu soo kala horjeedna ayay tiraa soomaalidu wiis xajistaan markaa lagu wareejin maayo sharciyanna waa sidaa marka waxay ahayd in aan anagu ka heshiino mar walbana dadkana hore waan wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waan u cadday dubalka jaarkan waan u cadaynay turkiguna waa ogyahay dowladda turkigu istanbul one iyo two iyo threeba wixii aanu ku heshiinay madaxweyne xasan sheekh iyo wasiiradiisu ay ahaayeen markay xamar tagaan bay ka baxaan waayahay sayid cumar sidaas iigu jir eedaas ku saabsan inay wixii aad ku heshiiseen ay ka baxeen hadda cadaynooma hayno ayagiina hadda diyaar inooma ahan waana sugaynaa inaan helno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya waayahay markaynu ka hadlayno arrin fiican baad hadda aad uga hadlaysaa laga hadli maayo halkaana aqoon badan iyo halkaana nabad iyo halkaana fiican qabiirkan hadda ku jira qadka ee minnesota jooga wuxuu sheegayaa inay qatar soo fool leedahay oo ay dhici karto in laga wareejiyo soomaalida oo dhanba oo maamulkii hawada soomaaliya taas marka iyadoo laga faa'iideysanayo haddii isfaham uu yimid muqdisho hargeysa ama boosaaso meesha doonta ha noqotee maxaa hortaagan in la helo nidaam guud oo soomaaliyeed oo hay-addan ajanabiga ee qaramada midoobay ay maamuliso hawadii soomaaliya laga soo wareejiyo soomaalida lagu soo wareejiyo maxaa diidan waxaa diidan walaal waan kuu sheegay waxaa diidan dowladdii muqdisho ee xasan sheekh ee waqtigeedu dhammaaday aan cusubna waad sugaynaa bal inkastoo tallaabooyinka ay qaadeen ilaa hadda ay yihiin tallaabooyin jarso xornimaa oo waay aragnimo ku dhisnay haddana dowladdii xasan sheekh baa mas-uul ka ahayd in hawadii somaliland iyo soomaaliyaba ay khatar gasho annagu daacad baanu ka hay duwalka geeska iyo dowladda turkiga iyo dhammaan beesha caalamka lagu eogay agaasime adoo raalliya dowladdan hadda inaad wada hadal yeelateen iga raallahow agaasim waxay raalli ahow waxaan rab inaan ku su-aalo dowladdan hadda la doortay ee febraayo muqdisho lagu doortay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowladdan uu dhisayba wax wada hadal arrintaa ku saabsan somalilan mana dhex maray waxba nama dhex marin walaal waxaanay ku xiran tahay wadahadalladii somalilan iyo soomaaliya inay dib u bilaabmaan qodobka koowaad buu ahaa waana tii lagu kala kacay isku soo noqodka labada dowladood ee wadahadallada ayuunbuu qodobka koowaad noqon doonaa ilaa haddana wax wadahadalo xiriir deg oo toos ah oo naga dhexeeya ma jiro laakiin haddii inaan wada hadlinba soo markaa soo lagama fiicna inaad eedaysaan waxa weeye annagu halkii ay hore kolli xafiisii la wareegeen dowladdii hore mawaaqifkii ay taagneen way ogaayeen inayna runtii kulle way la socdaan marka iyagu iyagay ku xiran tahay habkii khaldanaa iyo jarisku xornimadii dowladdii xasan sheekh inay dib u dabsaan oo eegaan halkay wax ka khaldameen oo dabeetana saxaan iyagay u taala annagu mar walba diyaar waxaan la nahay in hawada laga madax banaaneeyo isqabsiga siyaasiga in la sameeyo guddi isku dhafa oo labada dowladooda oo habkii hawada loo soo wareejin lahaa iyo habkii loo diyaarin lahaa hay-addii maamuli lahayd oo lagu midaysan yahay habkeeda maamulkii habkeeda dakhligaba annaga miiskay naga taala adduunka uu ogyahay marka iyaga khaladaadkii dowladoodii hore galeen waa inay darsaan dee weji ka fiican wejigii hore waan ka filaynaa inay noola yimaadaan waa mahadsan tahay sayid cumar aad iyo aad baad u mahadsan tahay waan filaynaa inaan helo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya wasiirkana waan la xiriirnay wasiir dowlahana waan la xiriirnay diyaar bay u ahaayeen barnaamijka inay ka qayb galaan eedeemaha aad jeedinaysa iyo su-aalaha ay u baahan yihiin in dadka soomaaliyeed in looga jawaabana waan filaynaa inaan helno oo ay jawaabahaasi bixiyaan waxaan jecelahay inaan u wareego maxamed abokor ee minnesota ee dalka maraykanka waayaa maxamed waad maqlaysaa agaasimaha wasaaradda duulista hawada somalilan doodaha inta badan xukuumadaha ama maamulada soomaalidana waad aragtaa maxaa kuu muuqda marka hadaayata waxaad sheegtay inay jirto qatar in hawada soomaaliya maamulkeedii lagaba wareejiyeyba soomaalida horta hawada haddaad noo sharaxdo si guud maxay tahay marka waxaa la isku haystaa ma cirkaa la isku haystaa oo maamulkiisii mise waxaa jirta in qeyb kasta ay leedahay halkan annagaa ka talina annagaa maamulno waa deegaankeeni intaa ka koreysaan u baahna inaan helno bal noo sharax hawada horta waan salaamayaa wasiirka ku jira agaasimaha waaxda duulista somalilan waan salaamayaa horta anagu waxaan uxil anagu horta waxaa nahay profession aviation anahay waxaa siyaasadxirfadlayaal unbaan nahay maahane waxaa ka dhexeeya siyaasad ahaan waddanka waxaa ka arrimiya dowladaha jooga meeshaas ama maamulada jooga meeshaas laakiin waxa meeshaan yaalla waxa weye maxay ka nuugtaa maxayse ku nuugtaa maxaaba la geeyaa somalilan maxaa la geeyaa soomaaliya arrintu waxay taagan tahay
in hawada Soomaaliya ay ku wareegto wadamada dariska ah oo hadda miiska ay saaran tahay. Waxaan la wadaagi doonaa agaasimaha guud ee civil aviationka hadduu hayo dokumentigana waa khayr, hadduu sahayn ugu caawino emailkiisana waxaan u soo gudbinayaa wax alla wax macluumaad oo la xiriira arrimahan ee hadda socdo progress oo gabagaba taagan. Haddii aad iga caawintaan jaartarka, jaartarkaaseeto waa shir ka dhacay bishii January 19-20 India lagu go'aamiyey in hawada Soomaaliya ay wajahdo saddex arrimood: in annexation lagu soo biiyo oo loo kala qaybiyo wadamada Seychelles, Ethiopia, Kenya iyo India, iyo in la saaro contingency plan oo diyaaradaha hawada saramaraayo la xanibo oo awooddoodaba laga dhigo meesha 20 diyaarad maraysa laga dhigo hal diyaaradeed oo hal wajah u socota keliya, ama in guud ahaanba la xiro hawada dalka Soomaaliya. In la wareejiyo dood ayaa ka furantay oo waa hadda barbaarishka lagu jiro, laakiin hadda waxaa miiska saaran waa contingency-gii ayada oo dhammaystiran oo natamkeed ee si fiican uguma jeedna kor adoo u qaadaya ayadoo dhammaystirana waa taasa waa la wadaagi doonaa. Marka waxaa weeye cross pointiga diyaaradaha waa meelaha jaalaha ee Soomaaliya ka dulmaraan. Horta Somaliland horta waxaa fiican dowlad ahaan iyo dad ahaan, annagu Somaliland iyo Soomaaliya waxaan ka hadlayna mahane, aviationku waa regional. Hadda waddankan Jabuuti uu xusay agaasimaha guud, Jabuuti waxay dul dhacdaa hawada dalka Soomaaliya oo levelka diyaaradaha hoose wixii ka hoose ka sarreeya 2400 feet wixii ka sarreeya ee wajahada Soomaaliya ku beegan. Weligeed waxaa kontrol jirta Soomaaliya ilaa haddana uu kontrol shwaana dowlad madax bannaan. Marka arrimaha aviationku waa arrimo la xiriira nabadgelyada ee arrimo la xiriira bolosiga ma aha. Shuruucda iyo qawaaniinta aviation ku shaqeeyana waxaa maamulo waa ekaayo, oo maantay inaad garoonkaaga caalami noqdo in xuduud ay noqoto maxaa lahaa iisheeg airspacekaaga uu nooc u rabo u shaqeeyo, ilaan airspacek wuxuu leeyahay bahabaho ilaa iyo 8 baha laga bilaabee ilaa iyo G uu leeyahay, oo annagu aan nahay bahda ugu dambeysa oo G ah. Waxaa bixiya waa ekaayo, waxayna ku xiran tahay shaqada aad bixisid, qalabka aad haysatid iyo awoodda aad leedahay. Waan ku faanayaa shaqaalaha tirada badan leh ee maantay ay Soomaaliland ku faanayso, laakiin ha ogaato Soomaaliland shaqaalahaas ay ku faanayso 93-gii markii annaga aan ka guuraynay Muqdisho waxaan ku guurnay tiro Soomaali ah oo 20 ah, hal qof oo Soomaalilandiya kuma jirin. Oo daraska dadkii shaqadaas hayay iyo adeegayaashaas ayay ahaayeen dadkii alifay in Soomaaliya meeshii nabadda ay Soomaali tahay loo guuro, la qalabeeyo si loo badbaadiyo hawada dalka Soomaaliyeed. Qalabkaas 94-kii marka aan rareynay Biljamka ka soo rarnay, dadka ka soo raran ku jiraaniga, waxaan ku dejinay Boosaaso qalabkaas markaan ku dejinay waxaan u rarnay xilligaas awood uma aanan lahayn inaan degno Barbare iyo Hargeysa oo nidaamka ka jira waa dareemi kartaa. Waxaan abuurnay Kalabayr iyo Boorame initial in qalabka lagu rakibo iyo Boosaaso oo markaas nabad ahayd. Halkaas ayuu kobca horta aviationka iyo tababarka iyo shaqaalaha ka bilowday. Annagu marka shaqaalihii koonfur ka yimaaday dowladdiisa xigay, wax haba yaraatay shaqaalo koonfur loo tababaray ma jirin. Laakiin annagu waxaan aaminsaneen ama ha laga tababaro Soomaaliland ama ha laga tababaro Puntland inay yihiin shaqaalo Soomaaliyeed berri ay u baxsanayso hawada dalka Soomaaliyeed. Haddaan dhin kale u beyro, shaqaalaha maanta Puntland jooga ama shaqaalaha Soomaaliland jooga, mushaarkooda waxaa laga bixiyaa adeegan civil aviationka. Shaqaalaha u shaqeeya ee boqolka shaqeeya maantana 60% waa Soomaaliland, 30% waa Puntland. Waxaa kasoo hore Muqdisho maba loo tababarin, anaaba meeshan la taagan aqoonteeda leh. Laakiin shaqaalahaas unitkii shaqada ay qabtaan waa shaqo goboleed ee maaha shaqo Soomaali, ama ha ahaato koonfur ama ha ahaato waqooyi. Waxaa loo baahan yahay marka inay Soomaalidu u soo daadegto war hawadan gacantiinay ka baxaysaa. Hadalku ma aha dowladdiyaasaana iyo dowladdaasaana, waxay tahay in loo soo gudo fariisto in la badbaadiyo hawada dalka Soomaaliyeed ee aan laga doorbidin in wadamo lagu wareejiyo, ee laga doorbido in uu yimaado ilan shaqsigan Soomaaliga ah. Anigu hadda maanta waxaan ka imaaday Southkan, ka imaaday Muqdishoan, ka imaaday. Haddii aan beri shaqadan qabanayo, qayb ka mid a shaqadaas waxay qasab tahay inaan ka qabto Hargeysa.
qofka loo toobaray hargeys maxaanahay Soomaaliland loo toobarna waxaa qasab ah inuu qayb ka mid ah qabto Puntland uu ka qabto qayb ka mid ah Muqdisho uu ka qabto marka shaqaalahan adeega la baray ayaa waxay tahay warshad ninba qayb la baray oo qof kale uu ka baayo loo baahayeen shaqaalahan hadda shaqada meesha ka qabtaan in inta loo guuriyo lagu nabadgeliyo shaqada ay wada qabtaan maxamed aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan jeclahay barnaamijka waxa qayb ka dhageystayaasha waxaana facebook haatan nagala socda in ka badan 1000 qof oo toos ugu jira qadka ilaa iyo in ka badan 4000 barnaamijka uu gaaray sidoo kale waxaan naga dhageysanaysaan raadiyaha fm ta iyo waliba moojadaha gaagaaban halka naga dhageysanaysaan waa bbc barnaamijka waa inoo sii socon doona waxaan jeclahay inaan marka ka qayb geliyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha facebook oo fariimo kala duwan inoo soo gudbiyey kuwaasiyo oo ra'yigooda arrintani kaga hadlaya waxaan jeclahay intaan u gudagelin goordhow halkani waa london waataa saacadda afrikada bari waxa ay tilmaamaysaa 5:00 iyo barkii galabnimo dhageystayaasha markan aan fursad siiyo waxaan jeclahay inaan u yeero ama u baaqo dhageystay boorama fariintan ka soo diray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiwahaab bay shaqtaana cabdigeesi degan xarunta gobolka awdal ee magaalada boorama aniga waxay ila tahay hawada soomaaliya ee dalalka shisheeye ay maamulayaan maanta inay tahay maalintii lagu soo wareejin lahaa soomaali si ay u maamulato hawadeeda sababtoo ah soomaaliya hawadeeda ay maamulato lambar kow sharaf iyo karaamo ayay u tahay dowladnimadana cis bay u tahay laba soomaaliya waxaanay uga maarmin in ay maamulato hawadeeda dhaqaale ahaan oy u baahan tahay wax dhaqaalehega kaba dalalka maamula ee nairobi laga maamulo hawada soomaaliya waxaan odhan lahaa haddii ay wax noo qabanayaan oy noogu qabanayaan jaarnimo saaxiibayaal noo tababara dad khibrad u leh haddii kale se nagu soo wareejiya cid kalaan weydiisanaynaa markaa soomaaliya maanta way joogtaa waqtigii hawadeeda lagu soo wareejin lahaa aad baad mahadsantihiin waayahay isla magaalada boorame dhegeysto kale ayaa fikir kale isaguna fikriga ka duwan qaba aan u baaqo assalaamu calaykum magacaygu waa saxardiid xaasha ardaale waxaan joogaa magaalada boorama haddii aan fikirkeyga ka dhiibto barnaamijka dooda jimcaha ee galabta ee b b c da ee ku saabsan inay soomaaliya diyaar u tahay inay la wareegto maamulidda hawadeeda aniga waxay la tahay saxardiid ahaan inaysan soomaaliya hadda diyaar u ahayn inay maamusho hawadeeda waayo soomaalidu waxay ku mahmahdaa oodo dhacmeed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa waxaan ka wadaa inay soomaaliya maamusho hawadeeda waxa ka horeysa marka hore inay dib ulugu soo noqoto amay u soo ceshato maamulidda dhulkeeda baaxadda weyn waayo xataa iska daa meel kale muqdishoba ma maamusho dowladda federaalka ee soomaaliya waad mahadsantihiin b b c aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysto kale oo fariin asna ka soo diray xingalool ayaan haatan u baaqaya waxaan si carab oo jooga magaalada xingalool ee gobolka sanaad maantii soomaaliya hadeer diyaar uma aha in la soo wareegto hawadeeda sababtuna waxay tahay iyadi waa saysan oo ka jiraan tafaraaruq iyo kala qaybsanaan maamulo gobol ka jiraan ama goboleedyo ninkasta rabto in hawadeeda maamusho marka ani waxay la tahay soomaaliya hadeer haddii la soo wareegto xitaa inaan u suurtagelin maamuladeeda inay si fiican maamulato waayahay waa isku dayi doonaa inaan helno martida kale aad baan ugu cudur daaranaynaa cilado xagga telefoonka awgiis maxamed ayaan jeclahay inaan ku laabto qabiirka arrimaha duulista hawada maxamed aqoon badan uma lihi haddii ahaan lahay teknolojiyadda ama arrimahan kale oo ku saabsan isgaarsiinta ama howlahan kale oo la xiriira duulimaadka laakiin waxaan ku sameeyey baaritaan hababka xitaa loo adeegsado dayax gacmeedka ama satelaydyada telefoonada oo kale israa'iil waddanka la yihaahdo lambarka furaha wuxuu ka bilowdaa 972 sacuudi arabiya wuxuu ka bilowdaa 966 waddamo badan oo carabtan waa isku waxaa moodaa inay isticmaalaan hal satelayd oo kale waa yahay marka laga soo tago siyaasaddan iyo waxaan iyo haysadkan soomaalida u dhexeeya
miyaan lagu heshiin karin war arintan waa dhul Soomaaliyeed waa hawo Soomaaliyeed waa bad Soomaaliyeed aan aynu ku heshiino waxan oo aynu wax midaysanayno ku dhisano aynu la soo wareegno dhaqaale ku baxa waa la sheegaa 275 dollar baa la sheegaa in laga qaado halkii diyaarad oo marta hawada Soomaaliya waxa la sheegaa in ay maraan maalintii diyaarada aad u badan oo lacag badan kasoo gasho kasoo gali lahayd Soomaalida maxaa marka hal maxaa noqon kara isleeda halka kasoo koorto waxaan ku waday in shaqaalaha markaan ku waday Soomaalida aha marka horta waxa wanaagsan shaqaalaha maanta la tababaray aviation ka ah ama Soomaalaha joogan butna joogan dadka profession ka aqoontaan horta waxaan door bidi lahaa maamulada hoos joogan inay bal dhibaatada ay qabaan iyo waxa ay meeshan ka jira ay weydiyaan siyaasadu waa nooc adeegana waa nooc Soomaalida hawada kale ma wadaagto waxa wadaagtaa waa shanta wax ay la qaadato xurriyadda ku qaadato rabto inay ka heshiiso ee meel sa dhigto waxaa ka mid ah waa furaha metrolojiga waxaa ka mid ah oo lagu galo dunyada waxaa ka mid ah macnaha khadka diyaar lagu galo maxaa la telefoonada lagu galo waa waxay wadaagaan isku kala bixi karin waxaa ka dhexeeya waa registrationka diyaaradaha oo Soomaaliya loo qaabeeyey xilligay dowladda heshay midda kale airspacekan magaca uu leeyahay in la qaabeeyo waqtiga baanta marka tan saddexda noo dambeysa waxaan ka hadlayna kaliya aan aqoon u lahayn aan ka hadlo shaqaalaha aviationka ee Nairobi jooga ama Puntland ka yimaadaan ama Soomaaliland ka yimaadaan ama Soomaaliya ka yimaadaan horta shaqaalaha meesha jooga waa shaqaale ku jira gumeysi dhibaateysan kaba soo qaad lixda qof ee Soomaaliya waxaa ka mushaar badan naagta dhulka xaqdo ee xafiiskaas joogta ka mushaar badan iska daa ninka aqoonta loo kaleeto marka hawada ma la wareegnaa Soomaaliya hawo kaliya maahan waxyaabo badan ka dhaxay inay ka macaamisho loo baahan yahay laakiin tani waa wixii ugu waweynaa ee qarnimada Soomaaliland qarnimada Puntland qarnimada Soomaaliya wada kabeysay waxa ka baxay gacantooda waa hawadi hanoo hayso ajaanib aan aqoon lahayn waxa ka wanaagsan santarkani wuxuu iimaanayaa kaliya maaha Muqdisho santarkani qayb ka mid ah wuxuu tagayaa Boosaaso Soomaaliland wuxuu tagayaa qayb ka mid ah Soomaaliya Muqdisho qayb ka mid ah wuxuu tagayaa Kismaayo iyo wuxuu tagayaa Baydhabo oo wada kooda inuu ku qaybsamo waxa qaba qaynuunkiisa marka siyaasad inta xaggaas ka dhigno aanu soo daadigna farsamada dad aqoon leh ilaahay si Puntland dad ilaahay aqoon leh si Soomaaliland dad aqoon leh Soomaaliya joogo anagu hadda intaan ka warhayno dawladda Soomaaliya soo maray waa ku akirneen waan la yaabaneen wajahada iyo qaabkii u saalnay way wasiirka markuu yimaado automatically wuxuu macaamil la suubinayaa ekaay markuu tago saddex shuruudo horta la wasiirka qalab ma qabtaa shaqaale ma qabtaa meel maxaa la qalabkan ugu dhiga ma qabtaa iyo hortaale iyo sharciga ma qabtaa sharciga ma diyaarsano qalabkii gacanta kuma hayno waa raas yaala maxaa la Nairobi shaqaalina waa shaqaalahaas kala firirsan wasiirka markuu intaas ka jawaabi waayo hadda wixii kale ka macaamiltama waxaan ka hadli kara ma aha laakiin dawladdan hadda dhalatay markay dhalanaysay kala guurka lagu jiro waa xilliga ay ku soo beegantay halistan damcan anagu dowlad kastoo timaado waxaan shaqaalaha door bidnaa inay wargeliyaan dadkooda waan wargelinaa dowladda waxaan u sheegnay war khalistan ayaa nagu soo foolle maxaa la maamula hawada gacanteena ka baxaysa waxa ugu habboon loo baahan yahay waa tala bixintaane bal ka fakira hawada Soomaaliyeed qaadka aad u wajihi lahaydeen fakarkii aad kala midoobi lahaydeen gobolada kale tan maxaa idin kaga diyaarsan waa dowladda ugu horeysan ka helno warna farxad geliyo fakarna farxad geliyo waayo waxay ogolaadeen ay la yimaadeen mashruuc ah ama adeega fikir waxay noo sharaxeen min ras asar ilaa ras kaarboon raali gelin kara laakiin waxba ka horeeya waxa ugu horeeya ay ka fikireen waxay tahay horta ku inay maraan dariiq aan ku naqaanay dowladii hore inay maraan oo ah inay ku degdegin inay ekaayba la hadlaan inay la hadlaan regionalki ay kaliya ka fikiraan bal horta markii hore hawsha ku aadan inay ku mashquulaan ay ah inay adeegooda kiciyaan kadibna ay arrimaha kale ay dirsaan waa taas tan keentay inaan horta markii ugu horeysay ay istaagto contingency oo ilaa hadda waa yar dhisa dowlad Soomaali saxin contingency iska ma kaay fuuli karo waa taas tan istaagtay marka maadaama hadda dawladdu ay hadda ku gudo jirto nidaamkii arrimihii qayb ahaan anagu dadka aqoonta leh ay ka duwan tahay kuwa hore aan aragnay wax fiican iyo positive aan ka aragnay dhismi aviation ay ka fikirayaan guud ahaan uma hadli karaa anigu oo dawladda ma ihi laakiin wixii kala dhaxay gobolada kale ee laga rabaa anigu ka aviation ahaan bahda aviationka ama Soomaaliland joogto ama Puntland joogto ama Soomaaliya joogto ama Guusaan Nairobi joogto ama kooda kale inta lagu cadeeyay shaqada ka wada cararay ayuu unbaa u hadli karaa war anagu Soomaali hadaan nahay adeegan aqoontisa waa leedahay baahidana meel kastaan u qabnaa Soomaaliland ha u diyaar garowdo
shaqaalaha Soomaaliyeed ee shaqadan qaban lahaa haddii imaadaan Soomaa Hargeysa imaadaan kuma imaanayaan magac Hargeysa waxa ku imaanayaan civil aviation ka Afrika aan la wadaagno Afrika region ka qaybtan ku leenahay Soomaaliya aan ka hagno ayaan ku imaaneynaa hadaan imaan Puntland sidoo kale ku imaanaa deemo si tagaan sidoo kale ku tagaan laakiin qalabkan waa qalab qaybsamaya wada koodan wada tagaya wixii siyaasada dawladda ka wada hadlaan laakiin warcaanada tadabada la qabtay hawadan haday mar gacantina ka baxdo boqol sano dambana Soomaaliland ma helayso Soomaalina ma helayso cid kale helaysan lama arko marka waxa ila gudboon inaan waxaan la baha-baxayn dadka aqoonta ulamaanta ugu aqoonta badan Soomaaliland shaqaalahooda way qabaan inay inta darsaan bal maxaa jira ay yiraahdaan annaguna aan ka tala bixino meesha aan qosayso aan ka tala bixino aan mis wada tagno haddaan tagayno ku shaqeynayno Soomaaliland dadku faraxsan Soomaaliyaan nahay diyaar u ah inaan tagno ku shaqeyno waaye maxamed sida ay ugu jiray maxamed waayahay weli waan isku daynaa inaan helno mas-uuliyiinta wasaaradda dawladda hawada ee Soomaaliya waxaan jeclahay laakiin markan bal inaan fursad siiyo dhageystayaasha BBC-da oo ra'yigooda arrintan ka soo dhiibtay codadkana inoo duubay aan u wareego haatan ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarintii ugu horeysay ee laanta af Soomaaliga ee BBC u qabato gabdhaha hal abuurka leh ma tahay gabadhaadeedu u dhaxayso 16 ilaa 35 jir abaalmarintan waxa aad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftaada tirisay warbixinada la xiriira arrintan sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha waxaad ka heli kartaa bbcsomali.com codsiyada abaalmarintan waxay xidhmi doonaan 15 bisha juune sanadkan 2017 qofka ku guuleysta waxaa lagu dhawaaqi doonaa 18 bisha julaay ee ku beegan sanad guuradii lixdanaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da wayahay taasina waxa ahayd fariintaasi gaaban ee ku saabsan wargelinta BBC-du ay ku doonayso in ay ku tartansiiso xagga tartanka gabayada ee gabdhaha dhageystayaasha BBC-da ee fariimaha xagga Facebook ku soo qoray bal aan haatan u leexdo Cabdiqani Maxamed Shaafani oo ku nool Finland wuxuu yiri waxay ila tahay fikirkayga maamulida hawada Soomaaliya waa hawl adag waayo qalab casri ah oo lagu maamulo maba haysato Soomaaliya maxaasi hawada laga sheegaya dhulkeedii ayaynan u lahayn awood ay ku maamusho waxaan marka meesha ku jirinba arintaasi mido mar ayaa la siibaya marka dhulkii aan xalinno arimihiisa ayuu leeyahay Cabdinuur Muxamed Qaasin oo jooga Muqdisho isna wuxuu yiri waxaan qabaa inaysan la wareegin hawada Soomaaliya waayo wixii ka horeeyay ayaa laga la'yahay dawladda waxaana leeyahay taas markeeda hal la gaaro ha iska dhaafto degdeg ah hawlo badan ayaa hor yaalla amni la helo amni la'aan hawo lama wareegi karo Yuusuf Xaaji oo jooga magaalada Beledweyne isna wuxuu yiri haddii aan fikirkayba ka dhiibto Soomaaliya waxa la joogaa xilligii ay la wareegi lahayd hawadeeda iyada ayaa iska leh waana maamuli kartaa ayuu ku soo gabagabeeyey dhageysto kale oo la yiraahdo Jaamac oo jooga Salaxley wuxuu yiri waxa ila tahay in Soomaaliya ay la wareegi karto maamulka hawada iminka waa la dhaafay waqtigii shisheeyuhu gacanta ku hayn lahaa gabi ahaanba dalka Soomaaliya hawadiisa waayo waxaa dhalatay dowlad buu yiri sida hadalka u dhigay shacabku ay jecel yihiin waayahay waxaan jeclahay inaan u wareego markan Maxamed dalkaasi Mareykanka Maxamed waayahay arrimaha hadda marka laga hadlayo bal waxaad horta warbixin naga siisaa hawada Soomaaliya sidee loo isticmaalaa yaa isticmaalaa ma hawo la isku aamini karo diyaaraduhu maray karaan ba ma qatar ba ka jirta adduunka bal sharaxaad guud dhageystayaashii aniga bal hadda nasiin horta hawada aan ka hadlayno ma aha hawooyinka hoose maanta waxa horta dadku inuu ku caafimaad qabaan rabaa qolo walba macnaha Soomaaliya degan ahaan hawada kaysata lama arko qolo walba qolo haysta laakiin waxa laga hadlayo waa hawada sare ee diyaaraduhu internationalka ay maraan taasoo qusaynbo Soomaaliya diyaaradaha ka dega ama ka kaca marka waxa laga hadlayo waa diyaarad ka timaaday adduunyo kale oo adduunyo kale u socoto ee kama hadlayno diyaaradaha ka dega Soomaaliya ama ka kaca ama dega dadku inay horta fahmaan waa taas laga rabaa maxay ku leeyihiin marka inay helaan hawada inay la soo laabato waxay ku laayihiin kaba soo qaad maantay
boosaas waxaa laga subiyay garoon international wuxuu u baahan yahay inuu helo shuruud caalamiga ah ee garoonkaas uu ku shaqeyn lahaa si diyaaradihii internationalka waa Soomaaliya waxay qabtay qawaaniin adduunyo ee shanta xurriyadood ee diyaaradaha adduunka ku shaqeeyaan lagu adeegsado iyo ruudiyo ay diyaaraduhu ka kala yimaadaan diyaaradaha ugu badan ee Soomaali iman jiray ama centerka ugu badan Soomaali wuxuu ahaa waa Berbera iyo Muqdisho ha markii aan la fiiriyo ruutka ugu badan internationalka ay ku asteysan yihiin marka maxay ku seegan yihiin waxay ku seegan yihiin hadii marka hawadan sare diyaaradii marayay ay noqoto inaan u hadalno sida diyaarada gobol ama degmo ka dagaaya xaaladu ma wanaagsana xaaladu waxay ku haboon tahay waxa laga hadlay waa upper air space ka waa hawada sare ee Soomaaliya aan u soo daadega marka shaqaalaha maanta ka shaqeeya Nairobi ee shaqadan aviation ka shaqeeya waa shaqaala Soomaaliyeed qalabka ay hayaan ama hawada ay ku hayaan waa qalab hadda aan shaqeynayn waxa jiray markii dowlad Soomaaliyeed ay dhalatay ayaa waxa dhacday in la ogaado waxa balqasnada macnaha ku jira ee kaayo inta ay leegtay qarash Soomaaliyeed waxa rabaa in ay ogaato maalintii dowladdi ee dalnaysay aan qaadanay dowlad rasmiga aan qaadanay qasnada Soomaaliyeed waxa ku jirtay 45 milyan ayaa ku jirtay dowladda markay tiray waxaan waa la wareegayna waxa la propose gareeyay in dowladda la hor dhigo mashruuc liiraado waxaad kula wareegaysaan waa qalab shaqaale iyo sharciyad inaad heshaan oo diyaarisaan mashruucan idinkoon fulinna ma helaysaan mashruucan waxa ku diyaarinaysiin muddo 3 sano ah mashruucaas la fuliyay ee lacagtaas lagu fuliyay lacagta meesha waa ka baxday wax ka xasilay oo yaala waxa ka jirto qalabka maanta Muqdisho yaalo ee CBLD ga la dhaho furfuran ee maanta dawladda gacanta ku hayso ayaa ka yaalo iyo shaqaale kontana oo maanta tababar ku jira oo shaqada ay barnaayaan ay tahay aerodrome control oo ah ninkii yaqaan qolka qofkii yaqaanay waa inta ay ishaad aragto waa 6 km iyo shaqaale observer macnaa basic knowledge ka la siinayaa shaqaalahaas inay gaamuraan oo shaqada haddaan ka hadleen ay gaaraan 2 sano kadib ayay qaadanaysaa maahan hadda ma qaadanayso waa inay qaataan bachelor degree waa inay ku gaaraan hadda waxay qaadanayaan waa associate degree waa inay bachelor degree gaaraan laakiin shaqaalaha rasmiga adeegan qabo waa shaqaale abuura waxa Nairobi jooga shaqaalaha abuurka ayaa loo baahnaa wadanka intaas kale inay diyaariyaan oo lagu gaaro guushaas weyn marka waxaan ka hadleynaa waa upper air space ka ma aha hawada dul saaran qolol bakurkeeda reality yarana waxay tahay in shaqaalahan jooga Kenya maanta ay nafsadoodana aqoon fiican aan la siin oo ku filan oo wax alla waxay rabaan ay ku qabtaan adeegan ay ku fuliyaan kuna cadbiyeeno dhaqaalahan ay ku jirribay yihiin qaarkoodna lagu ciqaabo loogu hanjabo marka waxaan u baahneen inaan aqoonta la fidiyo oo ku gaarno aqoonta aan hawooyinka kulu wareegi lahayn in la dadajiyo meel kasto ay tahay in shaqaalaha Soomaaliyeed ee Kenya jooga ama jooga Soomaaliland ama Soomaaliya jooga kor loo qaado si adeegan loo gaaro oo muddadan 2 sano loogu diyaar garoobo in hawshan ay noqoto mid isa saameyn leh marka waxaani ma aha wax maantay qolo gobolkeeda ama deegaankeeda qabanaysa waa wax rijinka guud ahaan saameysay guunahana Soomaaliya maanta hortaalo ee dadan ay qaadi doonaan qof kasta oo Soomaali ama dowlad ha noqdo Soomaali ha joogo Maxamed waa yahay waxaan jecelahay inaan goor dhow u wareego agaasimaha guud ee wasaaradda dowladda hawada Soomaaliland laakiin waxaan aanu ku su'aalo marka su'aal iyo soo koob fadlan waqtiga aad bacriin igu yahay haddii arinta aad ka hadlaysid aqoontaas iyo qalabkaas uu jirin maxay hadda Soomaalidu u leedahay hanu ku soo wareejiyo hawada anaga maamulayne shaqaalaha hadda hawada control waa shaqo Soomaaliyeed waxaan ka hadlayaa waa qalabka diyaaradaha lagu hagaajiyo Nairobi yaa waa qalab outdated oo dhacay lagu ma shaqeyn karo qalabka yaala hadda soo hirgalay waa qalabka ugu casrisan ee hadda shaqadan lagu qaban karo adeegan yaala waa basekiisa qayb ka midna wadanka qayb ka mid ay tagi doonaan marka waxaan ka hadlayna waxa tahay hadii qalabkan cusub la ogolaado in ay wada tagaan meelii loogu talagalay ku jirta Soomaaliland ee ku jirta macnaheedu Puntland ee ku jirta Soomaaliya la geeyo shaqaalahan guud ahaan la geeyo waa badbaado guud aan wada badbaadin qolo gooni ee badbaadin sima jirto marka waxaan ka hadlayna waxa tahay yes dawladda Soomaaliya ayada maanta mandate ka gacanta ugu jira dhibaatooyinka taalna ay saameynaysaa xagga dhaqaalaha ee deegaanka imaanaysa waayo 45 milyan ayaan haysanin maantana Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 35 milyan imagine 70 milyan
ayaa qasnada Soomaaliya maanta ka maroodeen lagu leeyahay waaya aad baad u baahsan tahay maxamed waa kugu soo laaban doona maxamed waxaan jeclahay inaan u wareego sayid umar waaya agaasimo waad maqleysa maxamed umar maxamed abukar waxaan uu ka hadlayo oo ka digayo adinku ma idin muuqata in si guud oo Soomaalinimo loo wajaho hadii taa laga tagana ma leedihiin adinku Soomaaliland ahaan qalabkii iyo xirfadii hawada markaasi aad ku maamuli lahaydeen ama aad shaqadan ku qaban lahaydeen runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa nimanka technicianiska ee bayloodada horaha ahaa iyo waxaad moodaa eeda inay ka duwayaan ciddii wada hadal gurisay dembigana uu dusheeda fadhiyay inay ka duwayaan baad moodaa laakiin haddaan usoo noqon su-aashaadi weydiisay annagu dowladda Soomaaliya haddaanu nahay dhulkayga 26 sannadood baan xuduudaha dhulkayga maamulaynay waddana waan maamulaa annaga sidoodana looma maamulo labadaba marka hadalka lagu celinayo hawadii baa lala wareegayaa de iyagaa dhulka iyo badaba loo hayo hawadoodana lala wareegayaa saacadda aan kula hadlayo dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay inay hawadeeda kontaroosho waxa jira qorshe qarankani leeyahay oo 5 sannadood ugu dambeeyeen ku shaqeynayn waxa jira shaqaale aanay ekaawa noo tababarin oo dowlad ahaan annagu aan soo tababarnay oo hawada awood u leh oo dowladda Itoobiya naga caawisay oo tababar kaan ka soo qaatay oo laakiin Sayid Cumarow adoo aan ka dhexgala wax yar adoo wata qaramada midoobay xeerkeeda waxaa yaala Soomaaliya inay hal tahay oo ay u aqoonsan yihiin Soomaaliya markay ka hadlayaan haddii ay noqoto in wax la wareejinayo Soomaaliya oo dhan la wareejinayo marka taas kuma muuqata miya waxa weey hawadu waa regionist maaha sida u sheegayso waa regionist waxaan ku yiri hadalkayga bilowgiisiina dowladda Djibouti iyo dowladda Ethiopia iyagoo laba dolo jaara ayay haddana abri spacega ay dowladda Ethiopia u kaantaroosha oo wax la wadaagi karo duwel saaxiib aanu leenahay qorshayaal baanu leenahay regionistkayga waxaan anagu awood u leenahay oo dunidana aanu hore u tusnay regionka Soomaaliya aanu yahay region nabada administration ee isku filan shaqaalihiina aanu haysano qalabkiina aanu haysano intii si badnaa inta naga dhimanna wax bil dhama dhowr iyo labaatan cisho lagu keeni karay marka anagu dowlad ahaan waxaan awood u leenahay inaan hawadeedii kontrolo manihi sida qolada Muqdisho ee waa meel fog taagan marka civil aviation capacity-ga laakiin waxaanu ixtiraamaynay waxay wada hadalladii labada dowladood u dhexeeyey qaramada midoobay ee duwalka saaxiibkuna ay garwadeenka ka ahaayeen baanu doonaynay iyada hawada siyaasadda laga madax banaanaynayo in si fiican loo maamulo xaruntana hargeysa laga dhigo annaguna si aanu khibrad leenay Muqdisho shaqaala tababarid aanu siino ayay ahayd laakiin waxay mudaarid tahay intoo layska dhinac maro inay ku xirnaanayso uun magaalada Muqdisho iyo dadka madaxda ka ahay sidii aanay Soomaaliland wanaag ula jeclayn ilaa 6 dakii wax walba ay u qaateen inay ka jecel yihiin in hawadii hargeysa la keenay Nairobi lagu haysto oo dad kale ay haystaan bay ka jecel yihiin in hargeysa timaado way og yihiin inaan iyagana caawin karno halkani nabad tahay hawadii kontrool karno annaguna u diidanay dakhliga iyo diyaaradaha qaybta mara oo xamar iyo berbera meel hudka ugu weynay yihiin oo la garanayo diyaaradaha labada hawo mara oo dakhligii laga heshiin karo oo shaqaalihii laga heshiin karo ka dhiman iyaga aan u toosin karno iyagoo sidaa u garanaya ayay waxay ka door bideen inay Nairobi haysato marka waxaan u leenahay shirka India ka dhacay iyo waxa hadda annagu haddaan dowladda Soomaaliya awood baan u leenahay inaan beesha caalamkana kala hadalno hawadayada aanu maamulo ciddaan doono aanu la kaashanay sida dhulka iyo badda aanu leenahay aan u maamulo ayaan u awoodnay inaan hawadayada maamulo waayahay maxamed waad maqleysaa Sayid Cumar waad maqleysaa arrimaha Sayid Cumar oo ka hadlayo wax jiro oo aad ogtahay oo farsamo ahaan dhici kara ma yihiin ma dhici karto waxa weeye inaysan dhici karin damcan waxa weeye dadka aqoonta leh beesha ka shaqeeyo oo reer Soomaaliya ayaa u sharxi doona wax dhibaato ma laha laakiin marka laga hadlo aviation-ka guud ahaan arrimihiisa horta routes-ka xirmay markaad fiiriso ama Soomaaliya hawada xirmayso routes-ka diyaaradaha ay maraan markaad fiiriso gobolka ku dhaca iyo gobolkee badan arrintu maaha haddii hadda aad u xisaabiso statistics ahaana oo runtaan ka sheegnana waxa ugu badan oo xirmaayo waa ocean route-ka ocean route-kana waa Indian Ocean route-ka ayaa dhacaan intooda badan oo Soomaaliland intooda badan ma boqoseysa marka aad fiiriso hadda contingency-ga la saaray diyaaradaha Soomaaliland waxa maraya laba route ayaa kor maraysay waxa lagu soo reebay kaliya hal route inta kale route guud ahaan waxay dhacaan Soomaali inteeda kale tay ku dhacaan marka dhibaatada ugu badan dadkii qaban doonta aperer space ka ayagu ma fahmi karaan because diyaaradaha u deegay un bay arkaan ama ka kacaye diyaaradaha laga hadlay waa diyaaradaha hawada sara maraya marka dhibaatadan dhacaysa qaybta ugu badan
ama ugu muhiimsan waxay ku dhacaysaa waxa weeye macnaha marka aad fiiriso Ocean Route-ka iyo Soomaali inteeda kale to marka dhibaatada marka ma aha waxba kugu dhacaayo iyo waxba ka yelmay hadii hawadan ay xirinto waxay ka xirmisaa Soomaali waay Soomaali waxay leedahay hal unit oo loo yaqaan hal magac oo loo yaqaan waa Somali Airspace wuxuuna soo baxay markaan xurriyada qaadanay in wax laga bedelo in wax laga soo beeno waxay u baahan tahay 20 sano wax ka badan marka waxa ugu muhiimsan in laga hadlo waxa weeye war waxaan Soomaali maka baxsan doonta dhibkan haday gaarto waa maya een siyaasadan iska hooseysa ah macnaha maamul iyo dawlad ka dhaxeysana waa wax gacmo hoos lagu dhaqa kara meesha la geeyo laakiin arinta dhabta waxay tahay Soomaaliya maantay waxa loo yaqaan inay tahay Somali Airspace magac uu ku aqsay airspace kana waa Muqdisho Airspace oo waa koodhka marka loo qoro waa HCMM way oo ugu jiro koodka macnaha adduun ugu jiro way marka in laga saaro waxaan in la soo biyo nidaamkan muddo qaadanaysa shaqala malada Soomaali shaqada maanta hagi kara markii daado ha waalada waa joogan qalbki ma lahaaya ha waa jooga qalbku waa lahaaya waa yaala shaqal rakibi kara ma lahaaya ha waa lahaaya oo waa rakibi kara fursadan shaqala iyo shaqo ee taale adduunka haajoonaysana in ekaayo waxay la xiriirtaa waa hadda nidaamka socda inta soo qaana 35 milyan Soomaali ay ku dhacayso way guud ahaan macna Soomaaliland ay qayb ka noqon doonto way wali kala maysan bixin ayaga Soomaaliya marka caanada tadabada la qabtay waxay u baahan tahay maanta dawladda intimaaday ku wajahan arrimaha kala hadalno positive kan ka helnay ina mid la mid ka helno meelaha kale ayaa loo baahan yahay u baaran degan shaqadan iyo qalabkan in meel kasta la dhigo shaqaalaha ay ka wada shaqeeyaan way shaqadii qabanayaan waa hal shaqo oo iskaabaysa shaqo qolad ka madax banaanan karto qolada kale ma jirto waa anigaan kula maanta Djibouti waa dawlad waxaan ka hadlay waayda cad la wada maqlaayo Maxamed iga raalloho waqtigii aad macriin igu yahay waxaan rabaa su'aal ku su'aalo iga raallo Maxamed waxaan rabaa ku su'aalo hay'adan qaramada midoobay ee maamusha hawada Soomaaliya horta ayada madanba ugu jirta koow hadii ay ugu jirto waan garanay baad aan fasiri doona inkastoo ayaga aan jecleyn in noo jawaabaan laakiin ay ka qayb galeen barnaamij sidii hore u xusay lacagtaas hawada Soomaaliya kasoo xarota deynta ka hadlaysa 25 milyan midda laga qaado diyaaradaha xagaabey ku baxda Soomaalidu si lacagtaas dib ugu soo laabataa iyo soo koob Soomaaliya lacagta dib ugu soo laabataa ma jirto waba ku qaamaysan tahay lacagtan la qaado waxaa laga qaadaa waa diyaaradaha dulmara maxaa dal ugu jirta marka hay'adda hay'addu haddana ugu jirto dowlad maqan dhaqaalada iska maamulo tower biti cash ka maanta ekaay ku dhaqaaqdo waa lacag Soomaaliya raaliga ah marka dhageystayaasha rabaa inaan u baaqo haatan dhageystay gabiley ee fariin ka soo duubay ayaan jeclahay inaan u wareego بسم الله الرحمن الرحيم ومحمود الصمي او جوجا غبلي سومالان وراي وحن سلام يا دمان بهدا بي بي سي سومالي يا مرتدا برنامج كا غلطه يا غود هاند دغيسياشا ادي ان فكر كاي كدير تودان غلطه انو شخصيا وحنا امسنahay ان سومالدو انا ديار وهين اني لا سوري تهود دلكيغا وايو دولتا فدرالكا ديسن ملها اودا كوما مشاهوديدا يدو ايغو وحنتahay دلكي او اي دلكي او انا امام فيسا غانت كوهين waddankii oo maamulo u qaysan maamulka saana magac la baxay gooniya garoomadiisa diyaaradaha oo maamulo hawadiisa oo maamusho hadii lagu wareejin lahaa dawladda federaalka maamulka hawada maxaa lagu soo dhawayn lahaa bal diyaaradaha hawada dalka soo galaya maamulkan Soomaaliya la oranaya ilaan Soomaaliya ma aha ilaan Soomaalidu waxay u qaysan tahay gobolo kala duwan magacyo kala duwanna way la baxday diyaaradaha ma waxaa lagu soo dhawayn doonaa welcome Galmudug Air ma welcome Puntland Air ma welcome Jubaland Air laakiin dhageysta kale ayaa isna fikir ka duwan inuu qabay in kalaan eeg doonaa xudur Ibrahim magacaygu waa Ibrahim Abdirahmaan Maxamed Ise ugu horeen waxaan salaamayaa baxda BBC da dhamaan daadiyasha barnaamijka gaar ahaan Mawlid hadii aan fikirkay ka dhiibto dooda maanta oo ku saabsan hawada Soomaaliya iyo sidii ay u maamuli lahaayeen Soomaalida maanta waxaan qabaa laba su'aal aan qabaa su'aasha ugu horeysa waxaan u qabaa masuulka ka tirsan dawladda dhahe oo martida barnaamijka ku ah hadii maanta la yiraahdo waxaan idin ku wareejinay hawadii Soomaaliya maamuladeeda wax aad heshiis ku tihiin maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ma jiraan su'aasha labaad waxaan weydiinayaa qabrada barnaamijka martida ku ah hawada Soomaaliya hadii maanta dawladda dhexe lagu soo wareejiyo maxaa ka dhalan kara wabillahi tawfiq
إبراهيم ومعسنتها وحقرشوها إنه كسر قريب قالوا إن وزير كتر سند ولد الصومالية سؤال شاس مركب كعور دارنا إن كجواب كرين سؤاله كلا محمد أيها رأي يقول جوابي إن آذي آد بعد كل جين ومعسنتهن وحن آذي آد وجمه دعلينا يا إن سيد عمر عبد الله أقسمها جود وزارة الدولة هودا الصومالي لأن إن محمد أبو كرنور أوها قبير إن أرمها إن هودا إن زيف الأفيشن كإن كوحلدر إن آذي آد بعد إنك مهدعلينا يا سيد برامج كواق بشين جلس وقيب قشان وحن كلو كعور دارنا يا إن هيلكرين مسؤولين تكرى أي نكتة لجعلنا برامج كان يا كقيب قلان أحمد عبد النور يا برامج كسكسو دوي عاوا يا نوب الله ما إن سجالك في دينمو أنت كهر رسا وحن نكون عافية سيداسيو نبدي قليو